kadan marku ka hadlo oo axkaam badan ka hadlo ayuu markaa kadib takbiirta ka hadli doonaa, macna takbiirta allahu akbarta wuxuu u keeni doonaa yani si gooni uga hadli doonaa, macna atakbiir buu ku keeni doonaa rakcada 86 ayuu kaga hadli doonaa, halkaas ayada ku imaan doona insha allahu tacala. Marka rasuulku sal alay wasalam salaada markuu tukanayo waxaa ahaa dhaqankiisa inuu kacbada u jeedsado, salaada uu tukanayo ama waajib ha noqoto ama salaad sunna ha noqoto jumladu usii jeesan jiray nabigu sal alay wasalam, waana amray ummadda oo isagu maadaama uu sameeyey ummaddana waa faray markay salaada tukanayo inay qiblada usiisadaan. Waxay kusoo arooray amarkaasi ku yimid ninkaan sheegaynay hadda aan arrintiisa kasoo warranay nabiga ku agtukaday, ninkaasaa waxaa la yidhaahdaa oo kutubtu u taqaanaa culimmadu yidhaahdaan almusiu salaata ama musiu salaati, ninkii salaadiisa xumeeyey. Ninkaa nabigu markuu salaada baryay wuxuu ku yidhi markaad salaada rabto inaad tukato weysada soo dhamaystir horta, markaad weysada soo dhamaystirto qiblada usii jeeso allahu akbar ku gal salaada saasma. Marka culimmadu way isku waafaqsan yihiin inay waajib tahay qiblada in loo jeesto, muran kuma jiro, laakiin qolaa waxay leeyihiin shardi maaha, laakiin waa qowl shaadi maaha. Wa kaana wuxuu ahaa sal alay slam, nabigu wuxuu ahaa fi safari socodka dhexdiisa, markuu socdaal ku jiro safarta dhexdeeda wuxuu ahaa yusallii mid tukada annawaafila salaadaha sunnaha ah wuxuu ku tukan jiray calaa raaxilatihi neefka gaadiidka uu saaran yahay dushiisa ku tukan jiray, wa yuutiru wuuna witrin jiray calayha raaxilada gaadiidkiisa dushooda ayuu salaada ku witrin jiray, witirka ku tukan jiray xayitu meel alla meeshiisa wajahad ay ula jeesato bihi nabiga ay ula jeesato sharqan bari wa garban iyo galbeed qorax ka soo bax iyo qor u dhac dhan alla dhanka ay ula jeesatada nabigu wuu iskaga dusheeda ku tukan jiray salawatullahi wasalaamu calayh. Manaha wuxuu halkan ka gudagalay waxaa jira xilliyo layska casiyey qiblada ujeesigeeda, xilliyada layska casiyey waxaa ka mid a ruuxa socotada ah ee safarta ah salaad sunno ana tukanayo, labadaa in laga helo salaadu tukanayana waa inay sunno tahay oo inay sii waajibka ahayn, waana inuu socoto yahay oo safar yahay gaadiid saaran yahay. Waxaa yaley rasuulku sal alay wasalam markuu socotay oo safar yahay salaadaha sunnaha hasha ama rasiga uu saaran yahay gaadiidkiisa dushooda ku tukan jiray nabigu sal alay wasalam, dhinac la dhinac ay ula jeesatay, hadday xaggaa u jeesato ila markay socoto dhinac kasta ujeesan soo ma salaada dusheeda ku tukanaya ayb. Marka salaada marka lagu tukanayo gaadiidka dusheeda ama hasha dusheeda uu ku tukanayo, sujuuddii ma suurowdo rukuucdiina ma suurowdo soo ma, yacni in sidii la rabay uu u rukuuco istaagiina ma suurowdo, wax alla waxaan suuroobi karaynina waa lacag, wuu fadhiyaa rukuucdana wuu ishaarayaa wuu yaro tilmaamayaa sujuuddana wuu yaro tilmaamayaa saas maana tilmaanta marka waxa wey waxoogaa waad yaro foorto rukuucda sujuuddana waad yaro foorsan, laakiin foorarka ruku sujuudda waxaad ka hooseysiinaysaa midkii rukuuco saas maana yuumi ishaara macnaa ishaaradaasuu nabigu sal alay slam ku tukanayay saas. Wa fii dalika arrinkaa dhexdiis oo ah macnaha waxaa kaloo inoogu daray nabigu wuu ku witrin jiray gaadiidkiisa dusheeda, witirka macnaha waxaa la yidhaahdaa waa salaada habeenkii la tukado rakacaadka isdheer tirada isdheer ah ee salaada loogu dambeysiyaa witirka la yidhaha, salaatu leylki oo dhan oo maca witirkiina witir waa lawada odhan karaa macnaha, marka salaada habeenkii ama qeybaheeda ugu dambeeya ama iyadoo dhan oo maca witirkeedii wadata ayuu nabigu sal alay wasalam hasha dusheeda ku tukan jiray isagoo socota macna. Wa fii dalika arrinkaa dhexdiisa oo salaada sunnaha ah socoto markaad tahay inaysan shardi ahayn inaad qiblada u jeesato, wa fii dalika arrinkaa dhexdiisa ayaa nazala waxaa kusoo degay qowluhu tacaala ilahay odhahdiisa uu yidhi fa aynamaa tuwalluu meel alla meeshaad u jeesataanba fasamma halkaas ayuu wajhu llah ilahay wajhigiisa ahaa, yacni meel alla meeshaad u jeesataanba waa laydiin ogolyahay macna, ma salaad kasta dhinacaad qaabishaanba wajhiga ilahay baa idinka jira macnaha waa laydiin ogolyahay waad u jeesan kartaan wey macna ilahay waa idiin fasaxa waa idiin ogolaaday. Marka ma waxaa laga wadaa salaad kasta haddaad tukanaysa dhinaca doontaad u jeesan kartaa maya, taa waa ka soalay salaada hadday waajib tahay dhinaca loo jeesan kara waa dhinaca kacbadu kaa, laakiin waxaa laga hadlayaa oo aayaddu ka hadlaysaa waa salaada sunnaha oo ruuxa socota iyo safarda dhan alla dhankii aad usii jeedo gaadiidkaa saalantaa kula jeesado waad u jeesan macna. Haddii waagaa marka nabigu sal alay wasalam hashkiisa uu saarnaa iyo gaadiidkiisu kolba dhankay la qaabisho uu isaga jeesanayay salaada sunnaha, hadda gaadiidka la fuulana waa la mid baabuur haddaad saaran tahay salaad sunnaha inaad tukataa doonayso kursigaagaa ku tukan saas maana kursigaagaa ku tukan salaatuleylkaagii baa tukan
salaadii adigoon kulahay waa tukan, kursigaaga meel alla meeshuu kula jeestaba waa ku tukan maana, diyaarad haddaad saaran tahay waa lamid, meel alla meeshuu kula jeestaa utukani maana, waa salaadii sunnaha idi maana. Wakaana wuxuu ahaa nabigu sal alay slam axyaanan marmar idaa araada hadduu doono an yatatawaca inuu sunaysto calaa naaqatihi hashiisa dusheeda inuu ku sunaysto hadduu damco, istaqbala mid qaabilo ayuu ahaa, istaqbala mid la qaabilo ayuu ahaa biha hasha alqiblata qiblada ayuu la qaabili jiro u jeedin jiray, fakabara markaasuu salaada geli jiro allahu akbar ku geli jiray, uma kadibna sallaa wuu tukan jiray xaysu meel alla meeshii wajahahu uu u jeediyo rikaabuhu rartii, yani rikaabku waxay koorax ama reeryada, reeryada waa shayga marka la fuulayo hasha ama rasiga la fuulayo laiska xijiyo, wa rikaab baa la yidhahda laiska xijiyo, ama matalan waxa weeye ha noqdo waxaa dhihi jiran qofol iyo baashi ahayd maxay yani sikoosis maxaa ladhihi kabad iyo waxay ama ha noqdo ama wax kaleeto oo qaab kale u yaallo ha noqdo waa wax laiska xijiyo geela markaa fuulaysa rikaab la yidhahda, saas way macna. Marka rasuulku sal alay wasalam marmar wuxuu samayn jiray hadduu doono inuu hashiisa dusheeda ku sunaysto hasha ayuu wuxuu u jeedin jiray xagga qiblada, salaadii sunaduu gelaya allahu akbar markuu yihi salaada galo iyo hashii marka sii deynaya dhawkay ula socotay oo socodkiisa u jeeday, markaa salaadiisi wuxuu dhammaysanayaa dhinaca la dhinacay la aadaba salaadiisu wadanaya, laakiin qibladu uu jeesaday markuu salaada gelayay, waa qaab kale soo ma, kii horena maxay ahayd xataa iyadoo qiblada kaala sii jeedaad geli kartaa way salaada, salaada sunada tanna maxay inoo faa'iidaysay marmarka qaarkood inuu nabigu samayn jiray inuu hasha inku istaajiyo qiblada uu jeediyo salaada uu galo, markuu galo kadibna hashii dhankay ula socotay iyo socdaalkiisu dhanku ahaa uu usii daayo salaadiisina saa ku wato macna marmarna saasu samayn jiray. Marka labadooda kee banaan, labadu waa banaan yihiin sooma, tanna waa samayn kartaa tanna waa samayn kartaa, labaduba ku banaan maadaama nabiga ay ka sugan yihiin salawatullahi wasalaamu calayh. Wakaana wuxuu ahaa nabigu sal alay wasalam yarkacu, waata masaladan ka hadlaynay ee ku hormarnay, wakaana wuxuu ahaa yarkacu mid rukuuca ayuu ahaa nabigu sal alay wasalam, wayasjudu mid sujuuda calaa raaxilatihi hashiisa dusheeda ayuu ku sujuudi jiray oo ku rukuuci jiray, iimaan tilmaamid iyo ishaaro ayuuna ku sujuudi jiray, bira'si madaxiisa uu ku tilmaamayo oo ku ishaaraya maana, waa tii haddaan sheegayno rukuucda iyo sujuudda maadaama aadan hasha saari karin markaad sujuudayso, yani waxoogaa ishaaro iyo tilmaan unbaad macnaha rukuucda iyo sujuuddii ka dhigaysa maana, laakiin waxaa nidhi wayajcalu wuxuu yeelayaa assujuuda sujuuddii akfada mid ka hooseysa min arukuuci rukuucda mid ka hooseysa, laakiin sujuuddu waa inay ka hoos marto foororsigeedu, rukuucdii waa inay ka hoos marto, masalan yani rukuucdii saasay noqonaysa waad ka toostay sujuuddii baad rabtaa, sujuudda waa inaad ka hoos fariso oo ilaa aada hertaa gaartid, saas way macna, waa inay ka hooseysa intii aad rukuucda qiyaasteeda aad ku samaysa maana dayib. Wakaana wuxuu ahaa nabigu sal alay wasalam idaa araada hadduu doono an yusalliya inuu tukado alfariidata salaada waajibka inuu tukado, nazala mid dega ayuu ahaa oo gaadiidkiisa ka dega, fastaqbala markaasuu u jeesan jiray alqiblata qiblada u jeesan jiray, waxaan ka hadlaynay wuxuu ahaa salaada sunaha soma, salaadii waajibka ahayd iyada markuu nabigu inuu tukado rabo gaadiidna uu saaran yahay dhulka intuu u dego qiblada u jeesan jiro salaadiisa si dhammaystira utukan jiray nabigu sal alay wasalam, saasa macana yani waa hasha intuu xidho oo istaajiya yuu ka degaya, salaadii oo qiblada loo sii jeesaday buu tukanaya uu dhammaystiranaya, markaa kadib uu hashiisa fuulaya socdaalkiisa sii wadanaya nabigu salawatullahi wasalaamu calayh. Marka salaada waajibka waa ka adag tahay salaada sunnaha, waa meelaha ay isku khilaafsan yihiin salaadaha sunnaha iyo salaadaha waajibka, axkaam waxaa jirta axkaamta intooda badan salaada sunnaha iyo midda waajibka waa isku mid, xukum kasta oo salaad sunna a loo sheegay midda waajibka ana way leedahay waa inta badan, laakiin waxaa jira axkaam sunnada ku banaan laakiin waajibka aan ku banaan, sanaa kamid masalan waxaa kamid a masalan istaaga salaada la istaaga wayna imaan doontaa, adoon dhib ku haynin oon meelna lagaa haynin baa salaadii sunnahay fadhiga ku sugan kartaa, laakiin ajirka unbaa kaa yaraan, ajirka unbaa kaa yaraan, laakiin salaad waajib a adoo kari kara inaad fadhiga ku tukanto lama ogola, marka meelaha ay ku kala duwan yihiin sunnada iyo waajibka ay kamid tamaan. Ayib hadday dhacdo masalan inaad gaadiid saaranta, waa masalaha ba casrigan ina haysata way gaadiid baad saaran tahay, diyaarad ama baabuur baad saaran tahay, inugu istaajiya lama ogola, adiguna ma wadid, maxaa la samaynaya markaas, salaadii ma la iska daynaa, salaadiina waa baxaysaayo ma sugi karto waqtiga, inta aada degaysa ma sugaysa,
salaadii waan qallayn doonaa baa la odhan say soomaalidu yidhahdaan a markaan dego unbaan qallayn doonaa lama ogola inaad qallayn inaad waxaa la rabaa si alla si ay kugu suroodo ku tukato hadday istaagmin ku suroodi kartana oo diyaaradda meelaad istaag aad heli kartana istaag oo meesha ku jirto hadday qibladii aad garato oo inaad qaabisho ay kuu suroodana u jeedto hadday kuu suuroodo istaagu keliya kuu suuroodana istaaga tuk hadday kuu suuroobi weydo fadhi keliya bay wax kale aada ku tukan karin waa baabuur masalan bas baa saaran tahay ama baabuur kala saaran tahay fadhigaaga ku tuk qibladii haddaad qaabili kartana qaabil haddaada qaabili karinna meeshaad u jeedo laakiin marna salaada waqtigeeda in laga digdoodo lama rabo biayi suura min asuwar xataa haddaad weyso weyd kaba soo qaad waa lagu xidhay xabis baad gashay meel xaarka iyo kaadidu isdhex taalo waa afrika yaa maan masalan waxa weeyaan ku jirtaa daahir masjid maxaad samayni dhowrka beriyaad xidhan tahay salaada madiin baa ka sugan doonta maya saa ku tugto inaad soo celisana lagaama rabo limaada fataquu llaha ma stadactum inta ilaahay wuxuu yihi karaankiina iga cabsada intaa ka badan miyaad awoodi kartaa intaad awoodi karta oo ilahay ka cabso subxana watacala intaa ka badan oo ilahay kuma masaarima subxana watacala saas intaa ka badan alla kuma saari saas wey nabiguna sal alay slam waata xadiidkiisa odhanaya idaa amartukum biamrin fa'tuu minhu ma stadactum haddaan amar idin amro amarkaa waxaad ka awoodaan kala imaadabu nabigu sal alay slam waxaad kari weydaanna laydinma farin laydinma farin marka salaadii marnaba lama ogola waktigeeda inuu baro culimadu waxay dhahdaa baatilu tahuurayn biyo uu ku weysaysana waa caro uu ku tayamumana waa muxuu samayn bay dhahay wuu tukan bay dhahay saasuu ku tukan salaadana soo celiya saasaa raaji rabbilalam ayib taasi marka waxaynu hadda soo marnay waxaa qiblada ujeesigeeda layska cafiyey salaad sunnaca markaad tukanayso gaadiidna saaran tahay soo ma oo haddaad doontona qiblada waad iska dayn kartaa ujeesigeeda haddaad doontona intaad gaadiidka istaajiso iyo adoo jeesan kartaa macna ayib taas waan soo marnay kii labaad oo qiblada layska cafiyey waata marka wa amaa fii salaati alkhawfi salaada khawfka cabsida salaadeeda cabsidii ashadiidi ee daran khawf daran iyo cabsi daran markay jirto salaadeeda salaada aad tukanaysaay faqad sanna wuu jideeyey sala allahu calayhi wasalam nebigu wuxuu u jideeyey liummati ummaddiisa wuxuu u jideeyey an yusalluu inay tukadaan rijaalan xaalo ayihin kuwa taagtaagan qiyaaman oo ku taagan calaa aqdaamihim lugahooda ku taagan rijaalan xaalay socoto yihiinoo yani rijaalka waxaa la yidhahdaa waa jamcu rajil rajilkana waxaa la yidhahdaa waa ruuxa lugta ku socda laba lugoodka ah yani fain khiftum farijaalan aw rukbaanan soo mahayn farijaalan aw rukbaanan rijaasha marka waxa weeyaan waa ciidanka lugta ku socda ruux kastoo lugihiisa adeegsanaya ayaa waxaa la yidhahdaa rajil jamciisuna waa rijaalan rajul oo ninka ana waxaa lagu jamciyaa isagana rijaalan marka jamcu waa isumid laakiin mufradkay ku kala tagaan waa saas maana mufradka ninka waxaa la yidhahdaa rajul mufradka ruuxa socotadee lugta marka loola jeedana mufradkade waxaa la yidhahda rajil oo jiimka lahoos dhigo jamcuna waa isumid oo labaduba waxay ku yimaadaan rijaalan iyo rijaalan bay ku yimaadaan saas maana marka tan waxaa laga wadaa waa lugta faqad sanna waa jideeyey nebigu sal alay slam liummati ummaddiisa wuxuu u jideeyey an yusalluu inay tukadaan cabsi daran markay jirto rijaalan markay socotada yihiin oo lugaynayaan qiyaaman ayagoo taagtaagan inay tukadaan calaa aqdaamihim lugahooda ku taagan aw amase rukbaanan ayagoo wax saaran inay tukadaan soo ma jeedaan rukbaanan bay muqaabilkeeda tahay oy kasoo horjeedaa rijaalan ayib aw rukbaanan ama ayagoo wax saarsaaran mustaqbilii alqibla xaalo ayyihiin kuwa qiblada usii jeeda aw gayra mustaqbiliiha ama kuwa aan usii jeedin ama qibladaha usii jeedsadeen ama yana usii jeedin way tukan wa qaala wuxuu yihi nabigu sal alay slam wuxuu yihi ida ikhtalatuu hadday isdhex galaan ciidankii muslimiinta iyo gaaladii hadday isku dhehmaan oo seefta laysula tago gacanta laysula tago fa innamaa huwa isagu shanigu arrinku wuxuu noqonayaa lagaa rabo attakbiiru allahu akbar iyo waalishaaratu tilmaamid bira'si madaxa oo lagu tilmaamo dagaal baad ku jirtaay oo dagaalkii waa waktigay dhahan fuqahadu ida iltaxama alxarbu markay dhahan way macanaa dagaalku markuu hilibobo hilibogu waxa weeyaan markuu sida hilibkii laisdhex galo oo labadii ciidan ayna kala baxsanayn xaaladaasoo kale waxaa lagaaga baahan yahay salaaduna waktigeedi soo galay inay baxdan oo waktigii dhammaadan aad ka cabsanayso waxaad allahu akbarna waa dhihi madaxana waad ku tilmaami waadla dagaalami saas wa macana orodka iyo cararka iyo yani rogaal celinta iyo waxaas salaadaada burin maayo hadday kuu suuroodana qibladda ujeesto haddii kaleetay kuu suuroobada ha ujeesanin orobkaaga ku tuko
لكن maxaa laga rabaa allahu akbar leh salaadi markaad gelay allahu akbar markaad tiraahdeen ku jira faatixada waad buu ku xirabtaa soo maa madaxa uu saadhe waad sujuudi rabtaa soo maa madaxa saadhe waska soco saas maana yani haddii xaaladaa la saamixi waayo salaadii la daayo la dib dhigto bal ninkii baabuurka saarnaa ka warrabo ninkii dagaalka ku jira haddii la saamixi waayo salaada waan ka dib dhigano dib baan ka qallayn doonaa bal ninkan baabuurka saarana xariifkaa ka warramayse salaad la dib dhigi ma jirto salaad waktigeeda khiyaar ahaan looga dib dhigi karo ma jirto wey macna marka yani cabsida daran marka jirtaa soo cabsida daran macnaha waa goobaha dagaalka waa goobaha dagaalka waay salaatu lkhawfka kamuusa hadla sheekh laakin kutubta fiqigaa ka hadasha isaguo qeybta uula jeeda waxa weyaan oon in yani salaada istaagii iyo qibla ujeedsigii in layska cabsiyey salaada khawfka salaada cabsida waa salaada goobaha dagaalka macnaha lagu tukado saas macna wkaana wuxuu aha nabigu sal lay slam yaquulu mid yidhaahda ayuu ahaa maa bayna almashriqi walmaqribi qibla maa bayna almashriqi iyo walmaqribi inta u dhaxaysa qorax dhac iyo qorax kasoo bax qiblatun qibla wey qiblada dhanka loo jeesanayo waa inta u dhaxaysa qorax kasoo bax iyo qorax udhac dhulka hawadaa u dhaxaysa oo dhan waa ujeesan karta ay qoladaasi waa qoladeed maa bayna almashriqi walmaqribi ay qiblada u tahay waa reer madiina iyo in alle inta la jihada waxaa kaloo lamid ah inta kasoo horjeedo opositekooda oo inagoo kale masalan madiina xagee ka jirtaa kacbada ama maka dhankee ka jirtaa shimaalkay ka jirtaa waqooyi inagu dhankee ka jirnaa koonfur baan ka jirnaa marka waa iska soo horjeednaa soo ma qibladii baa inoo dhaxayso ayaga marka qibladoodu waa inta u dhaxaysa qorax kasoo bax iyo qorax udhac inagoo kasoo horjeednana qibladeenu waa inta udhaxaysa qorax kasoo bax iyo qorax udhac inta haddaad qaadasho qibladii waad ujeeda ayib laakiin ruuxa qorax kasoo bax ka jira qiblada oo bari ka xiga qiblada asaga qibladiisu xagee noqonaysaa maa bayna shimaali waaljunuub inta udhaxaysa galbeed waxaan dhihi lahaa macnaha waxa weye waqooyi iyo koonfur inta udhaxaysa isaga qibladiia qibladiisa macnaha ruuxa koonfur ka xigana isaguna waa lamid isaguna kaa horo lamid lana waa kasoo horjeedaan labadii iskasoo horjeedaba waa isku xugun saa ma ugarateen labadii iskasoo horjeedaba waa isku xugun yani waqooyiga qolada ka xigta iyo koonfurta qolada ka xigta waa isku xugun oo waa maa bayna almashriq walmaqrib qolada bari ka xigta iyo qolada koonfur ka xigtana waa isku xugun oo waxay noqonayaan qibladoodu maa bayna ashimaali waaljunuub saasay noqonayaan macna saas ayib qolada marka qibladoodu saa noqonayso waa dadka kacbada ka fog waay laakiin ruuxa kacbada arkaya fuqahadu waxay isla ogol yihiin isagoo waxaa laga rabaa inuu kacbada isku aadiyo waa ruuxa kacbada arkaya oo indhaha ku haya oo meesheedii taga way macna inuu kacbada isku aadiyaa laga rabaa waxaa dhacda masalan masaajidku markuu saa u wareegsan yahay marmarka qaarkood dadku inay kacbada garab maraan oo masaajidku ilan kacbadu hareeraha ka jiraa soo ma marmar baa dadka qaarkii waxaa dhacayso inay wejigooda ay kacbada garab marto marka waxaa la rabaa haddaad kacbadii arkayso inay wejigaa ku aadisaa larabaa haddaadan arkaynin jihada ay kaa xigto oo dhan baa qiblo kuwa ayib wa qaala jaabirun jaabir wuxuu yidhi radia allahu canhu kunnaa waxaanu ahayn buu yihi maca rasuuli llahi sal alay slam rasuulka la jirankiisana rasuulkaan la soconay fii masiiratin socdaal dhexdiisa aw sariyatin ama ciidan yar dhexdiisa sariyada waxaa la yidhahdaa waa ciidanka yarka ee inta badan gaadlada loo isticmaalo gaadlada ciidan aan badnayn ayaa sariyo la dhahay saas way macana sabcisu saraayaho inta badan culimada maqaasila yani siiradii nabiga sal alay slam iyo ka waranta waxay u adeegsadaan sariyada ciidan la diray oo nabigu uusan la soconin salawatu wasalaamu caleyh sariya dhahay haddii ciidanka uu nabigu la socdana waxay u adeegsadaan ghazway u adeegsadaan ghazwa hadduusan la soconina sariya dhahay sariya marka waa ciidan iyo oo nabigu diray sal alay slam cadadkiisu inta dooniba hala yidhahdo fii masiiratin aw sariyatin ama ciidan yar baan ku jirnay oo nabiga la soconay salawatullahi wasalaamu calayh fa asaabanaa waxaanu na helay oo na asiibay haymun yani daruur yani cirkii baa xidhmay oo daruur xidha wey macna fataxaraynaa waan dadaalnay waktar yani maxay ku dadaalayaan qibladii inay kartaa bal dhankay ka xigtay fataxaraynaa waan dadaalnay waxaan ku dadaalnay bal qibladii dhankay naga xigto inaan garanno waktalafnaa waan isku khilaafnay fi lqiblati qibladii baan isku khilaafnay nin walba meel buu ku dhuf macnaha way salaleen baan u malaynaya way salaleen dadku markii macnaha
cirku intuu xidmo khaasatan roobde oo kale mar mar bay qibladu kaa lumi oo dhinacay kaa tirsaaran karan. Haddii cirku uu faydan yahoo daruuro lahayn way garan lahaayeen saa meeshay qibladu ka tirsa saas maa, lana xidigihii baa muuqda wa xidiguhu yani waa yani wabinajmi yahtaduhum yahtaduun fii ilahi waa lagu hanuunaa oo jihooyinkaa lagu kala gartaa. Marka cirku markuu xidhan yahay laakiin xidigihiina ayna muuqanin, ruuxuna uu salalo, waxaa laga yaabaa inuu macnaha qibladii garan waayo. Taasaa ku dhacday, waan dadaalnay, waxbaan fiirfiirinay, waxbaan macnaha qiyaasnay, taxarigu saa wey qibladii baa markay ku khilaafnay. Ninba meel buu ku dhufay, war meeshaasay jirtaa, war meeha xagga inaga xisa, war meeha xagga ninba meel buu ku dhufay. Ayib fa sallaa wuu tukaday kullu rajulin nin walba oo minna annaga naga mid a calaa xidati goonidiisi u tukaday. Warda ina kala wadi yaa la yidhi marka muulaba goonidaada u tuko meesha kula quman u tuko saas wey macnaha. Lanna mar haddayna kula qumanay ninkan qibladiisa uu sheegayo mid kale kuu muuqato maxaad ugu xidhan meesha dadaalkaagu kutuso inay qibladii jirtaad u tukan saas wey macnaha. Hadduusan kaa xoogaalsanayn, hadduu kaa xoogaalsanayn isagaad raaci aa masalan yani anigoo kale hadda meeshan idinku yimi ninka gurigiisi nin guri leh haddaad u timaado gurigiisu kaa war qiblada halkaasaa loo jeesadaa kaagama furno inaad tidhahdo war ilama qumanay xaggaa loo jeesadaa wax kuu furan maa, lanna uu kaa xoogaalsanayn a laakiin markaad isku xog tihiin oo aad garashadiina iskumid tahay wey marka macnaa nin walba goonidiisu u tukanay macna nin walba marka goonidiisu u tukanay. Fa jacala wuxuu bilaabay marka wuxuu bilaabay axaduna midkana ruux kasta wuxuu bilaabay yakhuddu inuu jeexo bayna yadayhi hortiisa inuu jeexo meesha ka horeysa ayuu xariiqin saa ugu jeexay dhankuu u tukaday wey macna dhankuu u tukaday buu nin walba xariiqay. Linaclama inaan ogaano daraaddeed amkinatana meelihii aan ku tukanay iyo dhankaan u kala tukanay hadhow baa la rabaa ninka khaldaba iyo ninka saxmay in la kala garto soo ma nin walba meeshuu u jeesaday buu marka xariiqin saa u mariyay a waxaa la sugayaa marka ama cirku inuu faydmo ama waagu baryo oo qiblo aan lagu muransanayn laysla garto ninkii khaldaba iyo ninkii saxmay si markaa loo kala ogaado. Fa jacala wuxuu bilaabay axaduna midkana yakhuddu inuu jeexo bayna yaday hortiisa inuu jeexo linaclama inaan ogaano daraaddeed amkinatana meelihii aan ku tukanay boosaskanagii aan ku tukanay. Falamaa asbaxnaa markaan waa barisanay ayaanu nadarnaahu fiirinay khabkii seexdintii baan fiirinay macna ruux walba seexdintiisii baa lol tago la fiiriyey. Fa idaa markaaba waxaaba nagu soo kadiyo si kade anula kulanay fa idaa markaaba naxnu anagu sallaynaa waan tukanay calaa hayri lqiblati qibladii dhankeedii dhan aan ahayn baan utukanay qibladii waan gasnay si walba dhanku utukanay markii la fiiriyey waan khaldanay oo qibladii meelaan ahayn baan ujeesanay oo salaada nabig utukanay. Fadakarnaa waan sheegnay markaa nebigu lama socdo salawatullahi wasalaamu calayh guud ahaan ciidanka nebigaa la socda laakiin ciidan yaroo gooni loo saaray wey iyaga jaabiri yuu la socdaa marka ciidankii yarkaa goonidu usocda nebigu la soconin wey waxay arrintu qabsanaysa laanna rasuulku hadduu la socdo rasuulka unbaa markaa goonin lahaa sooma way kaga damb uga dambayn lahay laakiin lama socdo markaas ayib marka wuxuu yihi fadakarnaa waan sheegnay daalika arrinkaa wixii na qabsaday iyo saan yeelay baan linabiga sal lay sl nebiga u sheegnay waa markay u yimaadeen kadib. falam yamurnaa muusan na amrin nebigu bilicaadati salaadii inaan soo celinno nama farin inaan salaadii dib u tukanno soo celinno nama farin nebigu sal lay slam waqaala wuxuuna yidhi qad ajza-at way gudday salaatukum salaadiinii waa gudday salaada xilkeed idinka dhac waajibkii waa idinka gudday wax kalena laydinkuma lahab rasuulku sal lay slam tanna maxay ina bartay ruuxii salalo qiblada garan waayo dhinacay ka jirtaba inuu ijtihaadayo dadaalayo dhankuu ka badin waayo dhankuu u badiyo oo malihiisu u batuugiisa ka tukay hadhow hadday soo baxdo inuusan inuu dhinac kalada u tukaday salaadii soo celin male ayib hadduu intuu salaada ku jiro uu garto inuu khaldan yahay mise samaynaya salaadii markuu dhammeeyo hadduu garto garanayo soo celin male salaadaas laakiin intuu salaadii ku dhex jiro weli uusan dhammaynin baa waxaa soo baxday inuu dhinac kalada u jeesaday muxuu samayn isagoo salaada ku jiro jeesanay salaada intii qiblada dhinaca qiblada dhinacaan ahayn u dhacdayna waa sax intii kale u laabnayd unbuu ku dari salaadiisina waa dhamaysanaya daliilkeedu aaway midda iyada waaka waa xadiiskii noo soo socda wuxuu yidhi wa kaana sal lay slam nebigu wuxuu ahaa yusallii mid tukada ayuu ahaa naxwa baytilmaqdis baytilmaqdis xaggiisu u tukan jiray walxaal alkacbatu kacbaduna bayna yadayhi ay hortiisa tahay waa markuu joogay magaalada maka maka intuusan nebigu ka hijroonin salawatullahi wasalaamu calayh oo uu maka joogo ayaa wuxuu nebigu jeclaa horta qiblada loo jeediyey markii hore waxay ahayd baytulmaqdis ujeesanay baytulmaqdis yani yani xaramka xaramkii macnaha waxa weeye waxaan dhihi lahaa macnaha yani rusushii hore nabiyullahi muusa iyo rusushii hore meeshii laga soo diri jiray shaam falastiin baytulmaqdis markay inuu ujeesadaa nebiga la faray salawatullahi wasalamu calayh ayib
maka markuu joogo baytulmaqdisna u jeesanlayay, wuxuu qalbiga ka jeclaa in kacbada loo jeediyo oo qibladii aabihii ibraahim ah, qalbiguu ka jeclaa, laakiin waxaa la yihi baytulmaqdis u jeedo. Markaasi wuxuu samayn jiray si uusan kacbadana uusan yacni ujeesigeeda u waayin, baytulmaqdiskii la farayna si isu waafajiyo, yuu wuxuu samayn jiray baytulmaqdis dhanku kacbada ka jira mooye, dhanka kale intuu iska taaga kacbada buu hal mar u wada jeesan jiray. Ma la fahmay? Masalan waxa weeye, haddii lagu yidhaahdo labadan shay oo bateerigu halkaa yaal, kaa u jeesta haddii lagu yidhaahdo halkana aada joogto kan la joogo, suurtagal ma kuu tahay labadaba inaad u wada jeesto? Ha, xaggan aada iska taagi, kii lagu farayna waad u jeedaa, waa baytulmaqdis dhankiisa usii jeedaa, kacbadii uu jeclaana dhankeeda usii jeedaa, dhankanu ka maraya marka saas maana. Marka saasaa laga wadaa. Wa kaana sal alay sl nabigu wuxuu yusalli mitukada naxwa baytulmaqdis buu u jeesan jiray oo u tukan jiray, walxaal alkacbatu kacbaduna bayna yadayhi ay hortiisa tahay, yani ayadu kusii jeedaa oo hortiisa taagan baytulmaqdisna waa usii jeeda. Ayib, goorma uu isa yeeli jiray? Qabla an tanzila, intaysan soo degin hadihi alaaya, aayadan intaysan soo degin oo ah aayadii nabiga lagu